أجاسمها جود وسارد قرشين تقارن كسومالي لان مذنى أحمد ياسين أي مقالة هرقيسة قارهان هوتيل مانصور كفري كلن لقاها اللي يوكوب على قالها سومالي لان أو أيكو ذا شقيان قار كمدا وساردها دلك هايدها دولة إيو هايدها عالمي كلن كان أيا وحا مهمد سايتو هاي سيدي كورلو وقاد لها كوب على قالها سومالي لان أجاسمها جود وسارد قرشين تقارن كسومالي لان أيا فافاهن كبيعي مهمة كلن كان يوجد أي سومالي لان كلي ذا هاي أما الحكومة دو أي كلي ذا هاي إن كورلو قاد كبع نقالها سوماليلان مدن أحمد ياسين أقاسمها قود وسالة قرشية قرن كسوماليلان وأرمها تيكاد ليا وحادة الذي سكمدها. بسم الله الرحمن الرحيم لما تصفر قلياشا شركا وأحشير مفيمة ولغا وضا قبله متكمدة حولها قلوم مهيمسن وشيدة اللغلي هنا يتحيكم انت نقالها قرن aadiyad baan ka mahadcelinaynaa kasoo qabqalayaasha ka socda sagaal ka wasaaradood ee mashruuca ka wada shaqeeya lixda hay'adood ee iyaguna caalamiga ama qaramada midoobay ee iyaguna kasoo qayb galay iyo weliba hay'adda maalgelinta ee EU ama midooda Yurub dhammaan tiina diyaad baan idinka mahadcelinaynaa kasoo qayb galka aad kasoo qayb gasheen mashruucani hadda waa ku socdaa saddex sanno socdaa saddexdaa sanno ee uu socday waxtar iyo natiijo fara badan ayuu ka keenay dhinacyada uu diiradda saaray waa marka koowaad arrimaha uu diiradda saaraya waxay ahayd wax soo saarka oon si gaara diiradda u sii saarayno kalluunka iyo xoolaha soo bandhigii wasaaraddu halkana ku soo bandhigaysay waxaad arkayseen waxqabad fiican in halkaa laga gaaray waxaa kaloo iyadana aynu halkan aba uu hawshan ay diiradda saartaa biyaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo biyuhu sida madaxweynuunaha kadiyo jeraale uu ka sheego shirarka iyo qorshayaashiisa horumarineed waa meelaha diiradda ay u saaran tahay waa meelaha muuqata ee imikaba aynu aragno mar haddaynu berbero safarno haddaynu burco tegayno haddaynu boorgo tegayno yacni infrastructureska wax fara badan oo fiican ayaa laga qabtay infrastructureka markaynu leenahay dadkeenu inta badan materi waxay arkaan waxa materialka unbay arkayaan laamida la dhisay laamida wax ku hoos qarsoon waxyaabo fara badan oo laga yaabo inaan xafiisyada dhexdooda lagaga tashado oo kale oo intershonku yahay ama ujeedadu tahay in dhaqaalaha kobaca dhaqaalaha qad dadka uu ka qayb qaato iyo culasyada dhaqaale dad dunida saddexaad ba haysta ayaanu ka midna waxaa ka mid a shaqa abuur infrastructurekan ku wadada berbero marka la sheegay statistically shaqada ka abuurantay waa shaqo aan la dhayalsan karin waxaa kaloo ka hoos qarsoon oon inoo muuqan industrieska waxa la yidhaahdo noocyada ganacsiga oo kala duwan ayay taabanaysa dhaqaalahaas oo ay carin ku samaynaysa ama waxaa mudarisa stimulus magaraa oo stimulate garaynaysa waxaa ka mid ah construction companieska ama kombaniyada dhismayaasha kombaniyada constructionka samaynayay shaqaalahoogiiba sii helaya shaqaalahoogiina dadkoogii ehelkoogii isku tirsanaanteeda waxba yacni waa dhaqaalo taabanaya cagurda ilaa xaggii hoose waxaa kaloo iyaduna saameynaysaa xagga markaan ka arkayno xagga waktigeena waktigu waa arrimaha sida indirecteenan waxay noogu saameynaysaa waxa weye xagga waxaa ingiriiska waxa lagu yidhaha malaab soomaaligeenu kuma jirta efficiency-ga in wixii aanu wakti iyo waxba iyo isla khasaarin taasina si gaaro aynaan day dareemin bay kobaca dhaqaalaha u samaynaysaa waan isku dayaynaa oo dadaal baan ku jirna waxa aan ka hadlayno dhan ee mashruucana qaybta ka yahay sidii aynu u cabiri lahayn ee aynu fikrad iyo waxaan iska leelenahay unaana inoogu noqon waxa kaloo iyaduna ku jirta daraasaadka faraha badan le ee la sameeyey ee wasaaraddayada qorsheyntu samaysay waxaanu ogaanay sida keliya ee ugu wanaagsan ee kobaca dhaqaalaha loo samayn karo siyaabaha mid ka mid a siyaabaha ugu muhiimsan
inagu ma lihin kombaniyo waaweyn, ma lihin warshado waaweyn, ma lihin yani monster tech companies oo de shaqo badan iyo xabuure. Inaga halka ugu fiican ee aynu ka naaxan karno dhaqaalaheennu waa waxyaaba enterprises ka leeyahay ama small businesses ka ganacsiga aynu saw sa sameyno mashruucan sidaad la socotaan isaguna qayb ka geystay maalgelinta shirkadaha yar yar ayuu isaguna uu qayb ka yahay taasna iyaduna waxa weeyaan dawa waxyaabaan maanta u joogna bal waxaanu ka qabanay iyo sidee noo mareyso arinta kale ee muhiimka iyaduna jirta dawladuna dood adag ka qabtaa aan doonayna in sheego wax la yiraahdo protectionka ama in dadkeeni la badbaadiyo protectionku faanka guud waa in la badbaadiyo dadkeeni waxa marka mushkiladda haysata laga badbaadiyo protectionka component kamida horta waxa jira fahan la'aan badan ama anaga naga dhex jirto ama idinka idinka dhex jirto ama community ka dhex jirto fahan la'aan badan oo protectionka ku jira ba jirta protectionku fahanka guud waa wax wanaagsan qofkii la protect garaynayo laakiin halka lagu kala duwayo dawladdu concerned ka tahay waxa weeye sidee protectionka loo sameeynaa dadka halkaas ka taaganta sigaar oo liba diirad waxa dawladda ugu saaran tahay waxa la yiraahdo aad idinku af ingiriis ku taraadaan cash transfers dadkii in cash fadhiga lagu siinayo arinta dawladdu concerned bay ka tahay fikrad iyo waxa aniga ila tahay talaabo ku saleysan inay qaadan ama dooniso daraasad iyo research bay wadaa waxay doonaysaa wax fact ama dab ku saleysan in arinta ay leegto wax evidence cadeymo ay leegaysa concern kan qabna waxa weeyaan laba concern baan qabnaa in ay abuureyso dependence wax la yiraahdo ku tiirsanaan qofkii inuu faraha laabto oo iska fadhiyo waxa kale oo aan imiga daraasadkan soo sameeyay sida cadeynayaan kale abuureysa in ay dhiirigeliso dad wax haystay oo isku filan inay goobaha lagu bixinayo iyo goobaha la sameynayo ay tagaan waxa kale dareenka nagu jira inuu evidence-ka cadeymaha u raadinayno laakiin research-kan ka samayna qaar kooda noo soo baxay imi kayduna ay sheegaysa in xoolo dhaqatadeeni ay saameyn weyn ku yeelatay dadaalkoogii resilience-koogii ragii marka biyalaantu dhacdo qaarad ila qaarad geelooga geysan jiray ama loodooda geysan jiray ama adigooga u kaxan jiray dadkii resilience-ka noocaas lahaa aanu garanayno oo imika caajis u batay baydana aan la sheegay arrimahaasi waxay lidi ku yihiin oo ka hor imanayaan oo isgoosanayaan nidaamka dhaqaalaha aanu wadneen doonino inuu kabacdo marka arinta qolada cash transfers-ka aad iyo aad baan hawlaha uga sii shaqayn doonaa imkana discussion-kaasi uu socdo anagu waxaanu aaminsanahay marka ummad walba dhaqan iyo qiyam bay leedahay inagu dunida dasalad iyadoo lagu wadalayna ma keenin waxaanu mujtamac ku dhashay halkan oo degganaa Somaliland dabadeedna uu yaasheen nidaam baa jiray aanu kasoo dhaxalno ama qiyamkeena ahaa ama aynu dhibaatooyinka protectionka ay u soo sameyn jireen doodaha ay tahay inaanu abuurno ee dawladdu ay leed garan doonto waliba aynu abuurno ma doodaha aanu abuureyno anaga weyn awoodeed inaanu hawlaha sameyno dadkuna wada tashab inagu leeyahay laakiin doodaha aan abuureyno ee aan ku saxayno waxa kamida miyeynu isticmaali karnaa nidaamkeeni dhaqanka ahaa ee waxyaaba protectionka dadka dhibaato marka qabsato lagu badbaadin jiray inaynu sameyno intaa markaan taa kaga soo baxo waxaan aad iyo aad mar labaad ka mid ahayna ka soo qayb galkiina waxa kale oo doonayaa inaan idin sheego mashruuca uu dhamaanayo insha Allah taala waxaan u baahanahay marka mashruucan ujeedadiisa guud ama waxaad idinku afka projectiska outcomes ku tiraahdaan wuxuu lahaa midna waxa weeyaan mashaariicda gargaarka ah mid walba wax gaar u leeyahay ujeeddo gaar ah midna tu guudo programka ka dhaxaysa ay ahayd waxaan u baahanahay waliba gaar ahaan qolada xafiiska planning iyo coordination-ka iyo MNE-ga wasaaradda oo fadhiya halkan in iyo idinku la iskaashanayo in aynu helno muxuu taray dhaqaalihi programkan intaas oo program oo kala duwan oo dhaqaalaha wax kaga qabanaa jira maxaa muxuu platform-kiina muxuu sheeganaya war result uu sameeyay and project scene marka indif
kuwa gargaarkaana waanu eegaynaa ka guudno inoo eegaynaa maadaama uu dhammaanayo marka one compiled report oo ku saabsan natiijada dhaqaale ee uu dhaliyay programkaasi ayaynu si guud u eegaynaa kulankeenna kolay laba kulan oo kala inta kaarsan aynu samayn doonaa haduu ilaahay yiraahdo aad iyo aad baan idinka celinayaa mar labaad hawshiina si fiican bay noogu furan tahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh